نو هنقول على الأحصاد الأحصاد نحن نجعله إن الله شر ظاهر يا محمد بكر من دم الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو روح السلام يا صحاب فضة يو إتكستو موقال كنت أول إسا هذا البدر ما بحل أنا شرب على نص عضة شركة سيادة واحد فرما يستبتدي هرع إن شاء الله ويك صوص عضة وسوق بجبو بيا لا بس تاخذ بعض هبا أنا وحكت تابتو شري يودي هل يولي ركاهن هذا البدر ما رب هذا ما رب بدينا عود عيب وشاعي wuxuu yiri waa wada noolay daawla saarad baan ku noolay kuma nooleen balidhig iyo burco wadagu ma dhaa balidhig iyo burco ee saarad kala gara waay aanu weyn baatay hadalkaaga hagaaji markaas hadlaysid oo marba dakhrin marba karin ha ka dhici adu hadalkaagu dariiq ha qabsado anagu waxaan ku noolay saarad saarad anaga ah noola hadda xutun ku noolay anaga ah dembale reer daahir iyo maxamed bakor midna malaha hadda talix joogo waa lukayaga ceer gaabo inta anaga ah lukayaga deenaga joogriyada kulabaan joogin shirka kale si fiican u habsamay abuu socda haday tahay odayaashan dhaqanka ismada haday tahay uqaasha haday tahay qoyahanka haday tahay 30 shirkaas wuxuu socdaa sidoo ugu qurux badan waa ma dhal galah oo dalkay dadka faan ka soo bixi doona ee warbixinta shalay ee igaad ismka afayanka hadlaya waan isla ogeyn kale horasa loo diyaariyay saasaan la qabnaa idka soo golaha ismada wax ka soo baxana waa barnaamijkan soo dhismay oo meel soo saaray allahum sucaan markii boodayaasha way ka howlgalay way soo qabtay xalibay guura ku qabteen taasina way degan tahay insha Allah waa la isugu iman doonaa qolada marxuumka dhintay mar digan ku leeyay ilaahay oo idinku la saasad ku warsubaysan xaaladana way dajiraysan marxuumka Ilaahay ha u naxariisto nabadgelyada hadii lagu dadaalo oo qofkii dhibgeysa markii ba ay dadka uu ka dhashay xil iska saaran dadku waxma qaban kari waayo hadaan wax la sakran waa mahadsantihiin anaga shir baan noo socdaa shirkaasi hadda waxa furmay sabtidii hore إن شاء الله ويك صوص عذاب سوق بجبو بيا عرفت لك عن تعلو هي رصي ورصو قامد وصو بحيا وما نصو بحد ولا رصو ما هربا ما يعرض الله سعانات بس كان فرحة بدن قبل إس السير إس السير اللي يراهدو إن إلى ليان بتقليده وعاد إلى عرس الأمن جودها